magaalada muqdisho waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay munaasabadda lagu caleemo saaraya madaxweynaha tobnaad ee jamhuuriyadda soomaaliya. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey iyada oo bandow lagu soo rogay isku socodka dadka iyo gaadiidka dhammaan xaafadaha magaalada muqdisho. Madax ka socota dowladaha caalamka ayaa shalay soo gaaray magaalada muqdisho, kuwaas oo la filayo inay ka qayb galaan caleemo saarka madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya. Mas-uuliyiin uu ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka koonfurta Suudaan, wakiilla ka socda dowladaha Uganda, Kenya, Maleysiya, Cumaan, Hindiya iyo Indonesia ayaa shalay lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena la filayo in saacadaha soo socda magaalada ay soo gaaraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo ra-iisul wasaaraha dalka Masar. Wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu xardhay calamada wadamada la filayo inay ka soo qayb galaan caleema saarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya. Xasan Sheikh Maxamuud ayaa 15-kii bishiina dhaaftay ee May waxaa loo doortay madaxweynaha tobnaad ee Soomaaliya, waxaana maanta taariikhdu ay tahay 9-ka bisha Juun si rasmi ah loogu caleema saarayaa madaxweynaha Soomaaliya. Caleema saarka kadib, Xasan Sheikh Maxamuud ayaa laga sugayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Baxnaani, CBA Muqdisho.